isagoo garwaaqsan muhiimadda ay leedahay xurinta deegaanada ku teedsan dhanka jinka ama hareeraha wabiga shabeelle ee dhaca koonfurta beledweyne ayaa maanta guddoomiyaha gobolka hiiraan mudane cali jeete cismaan oo ay weheliyaan mayorka beledweyne marwo nadar tabaax maalintalyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka korneyl maxamuud xasan ibraahim baakay waxa ay gaareen furimaha dagaalka ee ciidan kadib xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda ay ku sugan yihiin ee dhaca dhanka jinka webiga ee beledweyne koonfur kaga beegan deegaanada guddoomiye cali jeete cismaan iyo mas-uuliyiinta la socday oo maayar nadar ay ka mid tahay ay gaareen waxaa ka mid ah baardheere tarashanta beer xaano nuur farax iyo sidoo kale burdaar waxaana guddoomiyaha gobolka oo dhinaca kale uu booqday ciidan kadib xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan deegaanka ceel la helay oo ah deegaan dhul buuraley ah ku yaalla ciidanka ayuu ku xog wareystay xaaladooda waxaana dhinaca kale guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socday ay kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo saraakiisha ciidanka dib u xoreynta iyo kuwa deegaanka kuwaas oo isla jeexjeexay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka howlgalka al-shabaab looga saarayo deegaanada dhacajinka oo shabaabka deegaano fara ku tiris ah weli ay uga dhuumaalaysanayaan waxaana guddoomiye jeete oo shaxda dagaalka uu ku wareejiyey saraakiisha ciidankaas iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi cali jeete cismaan guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in mid ka mid ah maleeshiyada shabaab haddii uu soo gelo saraakiisha ama horjoogayaasha shabaab ka tirsan uu siin doono lacag dhan 10,000 oo doolarka maraykanka ah islamarkaana dowladda federaalka soomaaliya ay cafis u fidin doonto wuxuu u mahad celiyey ciidanka dowladda iyo kuwa dib xureynta ee shabaab ka suuliyey deegaano fara badan oo dhaca dhanka jiinka islamarkaana shabaabka u diiday in halkaas ay ku dhuumaalaystaan aniga in muddo waxaa ila dheeraaday jeerada ugu dheeraatay waxaan jiray dhinacaas ama bariga fog ama southkaas dhinacaas uu hiiraan ilaa ceel dheere maa la yidhaahdaa aadan yabaal dhinacaasaanu meelahaasaanu joognay ilaa tardo iyo soonkaas nimankan shiyaadiinta oo aad garanaysaan cadaawadda iyo naxariis darada ay dadka kula dhaqmayaan ayaa tacab noo qooshnaay adinkuna inta idinka qooshneed waxaa jira bahal la yidhaahdo baaldhiig bahasha digaaga leh ama doorada hadba sidii loo yaqaan baal baaldhiig la yidhaahaa jira haddaan baalkaas laga siibin doorada way dhimanaysaa ma noolaanayso haa haddii laga saarana doorada soo badbaadaysaa ama digaaga soo badbaadaya horta baaldhiig soomaali ku dhex nool waaya shabaab haddaynaan saarin waa dhimanayna annagaa dhimanayna haddaan baaldhiigga baalka haddaan saarnana annagaa badbaadayna waa hubaa oo shaki igagama jiro inaydnaan qoryaha aada wadataan xarago u wadan inaydnaan weyn meelaad jiifataan iyo meel asturan iyo meel dugaalood ku hoyataan waxa aad bacadkan iyo dhaxantan u jiiftaan intiina badanna waxaan iskala howlgalnay dhinaca koonfurta waxaad bacadkan u joogtaan ee aad qoriga u sidaan ee aad qadoodigan u taagantihiin waa inaad baaldhiigga inaad dadka ka saartaan soo ma intaa ma isku waafaqsanna waa mahadsantihiin baaldhiigga sida loo saarayaan rabnaa marka inaan ka tashanno baaldhiigga meeshaanuu ku jiraa nimcadii iyo bililaqadii iyo xoolihii iska guranayay iyo maxaan ku iraadaayey dadkii uu lahaa inta laayo ilaahay baan ugu dhowaanay waa been muumadda ilaahay abuuraa inta la laayaa ilaahay buu markhaati been u qabsanaya ayaad u diideen inuu xoolihii gurto oo sidii sharci darada dadka ku dilaya ku dilo ayaad ka hor istaagteen waa qaadanlayaa marka wuu qaadanlayaa waxaan rabaa nimankaas in loo lafa sheegto
ماشي جوجان لوغو تو الناس سجن إني الناس سجن أنا قرتنا عاكرو ولا جاي أبا أنا كله أبطل لكن حقنا نسوري إلا لما كاسي بلجة لقت سارة دتك ويسكو قرنا دونا ديالي إن أنت كلين ذي في هذه أما أن قرش كلو أو أحنا كان فجور وأهمله تجمعه حقي كرو وكسوري وحان ربع مركز الشباب اللي قد يشدو الشباب لمن كان لب حي اللي قد يشدان ربع ولكن ودقمه يعني دقمه وحود الله ذي شيء وساك هدان إلى هذا كارا يسخر حيا قف إلى هذا كارا عروت هذا متكير من اللي من ذيك وياي وما أنا دقال كان كتيرة كل يوم ده أنا دقال كوي قولي كتيرة وعندك حوجة كم ده شو ما بولي جيم ما غشين هبل كار دارئيو هبل كار كرسائيو هبل كار كخلئيو oo ilmo ku wada soo qirxay dhaaya martin yaa ma qirxay ma jiro xitaa carruur dagaal ma galaan waa barfid bay ku urursan meesha barfid dhiigga aadamiga ayaa barfid u ah oo lacag ku urursadaan waxaan rabaa shabaab inay soo dishaan eeg shabaab nimayhu meesha la yiraahdo booco iyo waadiga ceel hele iyo maqaayadihii garasyaan oo gaadiidku istaagi jiray iyo midda kale iyo tan kale iyo maxay kale iyo maxay kale shirka kuma noqon karno sababtu tahay dadka soomaaliyeed waa deris ama gobollo deris uu kala degan yahay ama daaq uu deris ka yahay sooma war meel aan shabaab deriskiina hayaa garanaya cid soomaaliyeed xuduud la leeyahay yaa garanaya waa fayras inoo yimid soomaa war fayras kaana ku dhiirana raba saak ballan mata si kalaan u dhigayaa haddana laba cadu isma dul degto saa isku ma ahaato waxaan u baahanahay waran media ah inaan ka wada hadlayno haddii aan laydin oo ka hooseeya anoo garanaya aqoonna u leh carajiifku wuxuu yahay waqti dheerna idinla soo jiifay oo muddo ku soo jiray duurka dagaalkan soo galna ma khasaaru ahaa haddii dagaal la galo waa dhimanaya soo ma khasaaru waa imanaya laakiin guusha marka la qiimeeyo dagaalkan galna ma khasaaru ah maya khasaaro maahay inta dhammaystiru u baahan yahay bis والله بالله تلا انا مستروا بها ديار متين ديار وان ساكي دي كربا وليس كحلكن اد كدريميسان حلكيس الهي باهي لكن وحينا وحان ربا ان لو ديرهدو نمن كاس لو بريرو اك ganacsiga siyaasadda dagaalka intuba qatarey leeyahay ganacsigu qatar uu leeyahay waxbaad ku ruski yaaranaysaa ama waa kula go'i ama macaashan dadku helin baad helaysaa siyaasaddu sidoo kale waaya waa loo riski yaareeya ama waa kugu qarxaya ama waa kugu qarxaya dagaalkuna saasoo kale waaya soomaahidii nimankii ku dhiiraday wax institution argagixiso ah oo cid ku dhiirata la waayo oo soomaaliya oo dhamo faraha gacmaha ka laabatay nimanka ku dhiirada soomaalidiin dama hagar baa jirta meesha yar waa laga bixi karaa yaa nimanka intabciid ka soo cayriyey geeyo soomaalidiin meeshaan
ماشي سيكون رمد قدوميها شبل يا حلمان جعفر ماشي سيكون رمد لما كسيب حسني سوما هيدين ولما يجي ماشي يلا قام بحويني ساكي مو عباسية ليه عباسية انا مرينا يا ساكي وانا مرة نعكر اللي قلت له مرة اللي نعكر اللي قلت له ربع وعم فيلي رجيني ماشي فيلي قف يا ربا ما انت كلوا كداوينا من الدالي ولي ولين ان دالي كرو اما ان وي كرا انو دارا ماشكو ما جرت فيري وحا كرو ان ولا ما مارمي كرا لاق الان ولا نولا كرا محان واخ ولبو ولا نولان كرا لكن شرف الان يا نولان كرا يا قفا بشرف لان نولا كرا امطن او شرف باشك ورما والله يا بالله يا تالله وانا قاعد دارتي انت شباب ما شاف فدي وحشرة فين الاركين سببتها قبل لا دي وحكوك حسن يا مهر لان بك ابيه دو انت الدقن ايو سوي دين وحكولي انا قبا وسيكو قوسابي واكني ما مسافين ابا موي ديسن ماشي شو كويس دا ويل كاقو حدون يعني وسخر حيلاك على دقال قل حولو عوني انا دو كاربا استلمت استعمالي انا ذوك بلحن هيك هيك بلحن مو بلحن عرقني يا وحني ما انت ما واكو صفاده غورتو كاي قوينا يا نو بلا زولي بحولي الهي بانو قدواني وحن تقى ميلا الى هذو مورا اري يعني انا ويتي وديش جو واحد لي انا الميديا كاركتين والله غيابا فهيرا انت دادك الدلان وحولها اللعان او وحل بصميان إلي دين بانك وضنا قفتي دي دينا ودلينا وحانا دين بينا رتاي قفتي دي دينا ودلينا إلي يريهم مؤمد والنا مركي كاتا كان الله أسلاه دور نوتو دكول هذا مدد والنا يعني إلا وحمد يكتور كتور المكتو قرية وطان ورأي ما أنتي تشبيني هنا بكل ديرنا والله بلا ما أنتي اللي تاني بكل ديرنا حداد نوش هنا شرف باتكون والله نسان حداد دمتاننا سيدة لغا سو وريي شرع الاسلام كو قعد اجر واحد هليسان جنات هليسان ويو سيدنا علي دك ايغو نول افك الهي جنات او بلن قادي دك يدلوا سيدنا علي ايغو سو مدلي ورشدي عمر بن الخطاب نيا دلي ايغا دلي وامير المؤمنين اي دلي واغني اديكني ديلان ربايا وامتحان ادونك لو سو دايي فيري حد ما قعبا يدين بحي وهاي دي بحي ما قع لله دلوليه ودلوليسين فتا واحد كبنايسين الى حال كدوغي واحد كبنايسين Somali on baa idii qirsan dakuu dib dad dibkana xaalad sheegi jiree kuu dibka la ayaanay noqon kuu dibka la ah inaan noqon raba sidii uu sheegay adaan qaldanayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu yiri qofkii ka soo gala shabaab ee si toos ah isu soo dhiiba waa la cafinaya ta ilaahay baa wax afiya laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayay u banaantaa inuu wax afiyo anu waxaan ku darayaa kimid shabaab soo dila asaguna shabaab ee shabaab kale soo dila ee soo gala lacag inaan siinayno ama anti weyn kala soo goos ee كيو هروح عن رشان كمان بحالنا سوما طبعا كنا دولارا بحالنا مليشي شباب مليشي كلا شباب بدو سودي إيه وكسو قالوا هذو كون أرجدة هي أيها أم ضحى سدا هبلكا داري هبلكا كرسائي هبلكا أي هبلكا أي هذو سودي لنا ما بالله لي كربا لعتها أنا دو دي من أول أستحل الجباري لأنه Thank you.
أنا على غير على شيء تلاقي ما هي يدتكوني سويدي أنا بنت وعقول راعي من جنبة وحن يلين ما بيجيلي أنا هذا مركور قفكي شباب وقف كل شباب دله أيان لو هذا نعلو العربي بهالشي أنا نودي أو كله بل لا عادي مقصيسه هو يدي مقصيسه وويل كله مقصيسه وإسلامتي زي مقصيسه only أسيء قصيسه قفك قفك قصيسه بكأج أنا يقول كان الله بقى عن جاره دان قلنا دم إيش كده من ميانا أستقول محب جيستولي أنا وحنا جيستان لي ده السلام أنا وانا مقتدي كوا الشباب كا ويلس يرير الصومالي يجود عادي يستي إني بنا يستان بروفيت كل راديان ورا الكوا دي العالم نسيان سودي له العقبان ونسينا عفس نواتيني ما تحولي جمهور ده يدي بلغ هذا عفسك أنا العتيان بحنا يا ما حد ينكر الله بيا يا أدونك ماشى دونتان وتجيسان هذا على رسول دشان صدق كنا دولان بس كوكو سينا مدحوينه وكو عفينا يا وحي كرات كسيه اللي كرتنا كسيه لبها غروق قالنا والله ويا هذا رسول دشان أدينكو الشباب الشباب كلا هذا رسول دشان واحد ساكت كوه الله إنا فلني والله